السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتوا عنو ونكسن صاحب ميرو البود كده ونكسن شنال كا اندوس او ام بقادو عشرة ديني ام بلاوني سفينها افكا سوماليا او مهيم واقفكم مسلم khaasatan caruurta iyo qoysaska qurbaha jooga islamarkaana qawaacidka ama qaciidada ama sida loo tukada salaada iyo waxyaabaha asaasiga muslimka ah ay u baahan yihiin in iyaga hadday yaqaanaan xataa ilmahooda ay baraan cashirka waxaan ku qaadanaynaa cashirka sideedaad lix sabab ayaa keena qubayska waajibka ah waa in uu ilmuhu qaangaar intaysan noqon kahor aad u akhrisaa safiinaha si ay wax walba u kala bartaan waayo waa qeyb kamid ah nolosha qofka islaamka cashirkan wuxuu ku saabsan yahay lix sabab ayaa keena qubayska waajibka ah o waxa ugu horeeya galid xubinta taranka ragga inta gudan oo gasho xubinta taranka dumarka

oo mataqaanin yo naag isku tagay ama ha kaga yimaadaan riyo ama hakaga yimaadan gacan ama si kalakaga yimaadaan mar hada a ka imaadaan biyaha waxa waajib ah inu qofkaasi qubysto ayawjcaaddudhiigga dhalmada dumarka qawjgeerida qofka muslimka ah

waa waajib in loo qubeyo waajibka qubaysku marka qubayska wajibnimadiisu waajibka qubaysku waa laba arimood in la niyeysto oo in qubaysku uu waajib yahay la niyeysto niytun qasdu shayun ficluhu ay dhihi jireen culammada Nice us, had, in la niyeysto oo yani si niyad ahaad niyada ku qabatad in qubayskani uu waajib yahay waao in meel kasta oo jirka ka mid ah biyaha la gaarsiiyo lana dhaqo labadaas aaaayaawaajibaadka qbysaku anaxainaadniyaysatid in qubayskan aad qubaysanaysid

safiinaha af soomaaliga intaas ayaanu ku soo gunaanudayaa intaanu cashir kaleeta ama barnaamij kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabaadiino assalaamu calaikum waraxmatullaahi wabarakaatu